بنعم بحل قط تاجر يي مشرح آذن محمد نور آذن سورنسور أو أه مشرح قط تاجن حلك مدحوينها مملكة كوفرج البيت سوماليا يا وحى ومانت كدا عي دقمة برد عليه قبل كباي بنعم بحى يا وحى سوق مقابي قار كمد آ حل بعند قلها ديجان كدقمة برد عليه يو شعب ككل غن دقمة برد عليه مر أي لها اللي ينتي فيك عالمي كاستار تي في أي شعب كي مدن ياش برلمان ككتر سن قلها ديجان كدقمة برد عليه أي وحى يرادن إن أي دون يان إن وهجان ku qabto koofur galbeed aadan maxamed nuur aadan suurin suur isla markaana uu yahay muwaadin u qalama xilka madaxweynaha koofur galbeed Soomaaliya may ba taageersan la jiraa oo suurin suur Sharif Hassan ee dugsi badan la xiray koofur galbeed ee meel ahaay ee xilka ahaay madina malle maal iskoolada maal waxbarashada maal meel ahaay dhanka biyo nadaafada eelalka walbuus walku gobada malle degmada isku dhalada iyo degmada dowladda walbuus ku gobada malle ee meel ba doorlahayne la kala raaw suurin suur ee duuleysto darsada may si sheegane la geeyay suurin suur le raaw lan araray ahaay dalkan helgemi diintan helgemi islaamnimadaan helgemi dalku si xuray dadka xuray koob ku hay ala suur suur taagir singna waan ogolna may si sheegane sharifasa sheegadan degmada bardaale ka dhaladi lanka geesbuur le raaw la siyaasi ahaay walaayra maskan tobal ku deeri xurleen dhimaa tiro fadi lanka aadan suur suur le raaw tumi $6,000 beese iyo kibi Sharif Hassan gobol ba muzi gudoomiye degmo gwe muzi gudoomiye gobol gwe muzi wazir soo usu tuul oo lagmaga aawe leer dawladda hoose langoob anshuur balo gooyo muzi ha magaawe dadka kale waa sawir waay protocol aan wazirimir waag gobleer simeelahan fadhiga wazirimir waa kulanka saxiiq bese leey hul magab mool mille lanku jiga person ka daraane maan ka daran hobi lahayra lekin naga taasa in sheegan bismillaah raw magashay ma ay arba'a rukun ila jade ila raw keen u lahayn sharif ma shar go diin u lahayn sharif ka shar go baydon hanay ko hatira tum mung mood korno kase kaso mun mood korno hadare rebel dalil hanje berda miit kan si ala ko yaan tikana ni ke bah mani lahan walu sin ingo do ilahi awur mara un hadi un do ala digil be yalla ano ko do din ke malaa ko do do wal mad gab yaro mai laha sharif kas sin mani ingo faw lanki muslim e wala ala to e o wadanka hakale waxa is soo taraya banaan baxyada lagu taageerayo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo Janaay.